kusoo dhowaado wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay galmudug madaxweyne qorqoor oo tafaha ku dhegay xassan sheikh maxamuud laguna eedeeyey in uu diidan yahay in laga xureeyo al-shabaab deegaanada galmudug madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa qarxiyey bannaanka keenay isla markaasina la ogaaday in uusan raalli ka ahayn in shabaab laga xureeyo halkaasi madaxweyne cali ciid oo sheegay in khiyaano qaran uu sameeyey qoorqoor madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid oo waraysi gaar ah siiye b b c-da ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaariyo qoorqoor maalmahani asiga iyo wasiir madaxaana furunduurka ayay ku jiraan meelaha ayay isku soo sawirayeen hase ahaatee meel kasta oo ay gaahaanna waxaa la soo sheegayey in ay ururka al-shabaab soo weerarayeen hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi daacad kama aha amaba wuxuu tafaha kaga dhegan yahay in al-shabaab laga adkaado khilaafkani oo durba cirka isku shareeray ayaa yimid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu xilka kaadis ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha cabdiwaayeel kadibna uu wareegto kale soo saaray madaxweyne qoorqoor taas oo lagu buriyey xilka kaadistii wasiirkaasi cali ciid ayaa ku adkaystay tallaabadii uu qaaday wuxuuna sheegay in aysan waxba ka jirin wareegtada qoorqoor xilkiina sidaasi looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug shaqojoojintaasi waa dhaqan gashay waxaan farayaa hay-adaha ay khusayso in aysan la shaqaynin wasiirkii hore arrimaha gudaha xilka qaadistiisu waa dhaqan gashay wasiiru dowlaha ayaa ku simo ah asigaana lala shaqayn doonaa ayuu yidhi master cali ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka galmudug madaxweyne ku-xigeenka galmudug master ciid ayaa ku eedeeya wasiirka ay s-hayaan inuu gabay shaqadii loo igmaday sidoo kalena uu xagaldaacinayo dagaalkii lagula jiray argagixisada al-shabaab wasiirku waxa uu gabay shaqadiisii ka saarnayd si wasaaradda wuxuu sidoo kale ku milmay xagaldaacinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta al-shabaab oo run ahaantii abaabulkiisi xoog uga socdo galmudug sidaa daraaddeed digniin kala duwan oo aan wasiir ka siinay in uu ka tanaasulo kala furfurka ciidamada macawiislayda ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka mastarciid waxa uu intaasi ku sii daray in wasiir cabdiwaayeel oo ku howlanaa kala furfurista ciidamada macawiislayda ah ee lagu diyaarinaya waqooyiga galmudug si ay ugu biiraan dagaalka ka dhankaah khawaariijta dhaqangal ma ahan warqadda madaxweynaha waxay keliya ay dhaqangalaysaa haddii ay shirko ku yihiin مدحوينها يا وزير كحقل دا انت الله دا قال <سؤال> إنك الشباب إياه كلا فرفرست عيد ماذا معويس ليه دا قال كصومالي كصعد قف الله لقف كي حقل دا عيت الله والشرع أه يا لقى قاضي أيو سير راعي هذا الكيسة دنك كلام مستر علي عيد أيام مدحوين قار قار يا وزير عبد وائل كأذي إن أي وذين خيانة قرن أين التهي إن لا لحساب تمو سدوا هذا الكودي madaxweynuhu haddii uu arrintaani ku raacsan yahay cabdiwaayeel waa khiyaano qoran waana lagula xisaabtamaa ayuu mar kale sii yidhi cali ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka galmudug si kastaba ha ahaatee waa markii labaaday uu madaxweyne ku-xigeenka galmudug uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha oo beesha mareexaana isla yihiin waxaana ka dhaxeeya khilaaf soo jireen ahay inkastoo aanan weli la ogayn waxa uu salka ku haayo hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan inay ku salaysan tahay arrimaha abaabulka macawisleyda iyo golaha deegaanka halkaasi la dhisayo baarlamaanka galmudug ayaa ku kala qaybsamay fadeexad weyn ayay ku noqotay qoorqoor isla markaasina waayadii dambe waxaa la arkayay asigay iyo wasiir tigtok oo duurka ku jiro isla markaasina meelaha isku soo sawirayo hase ahaatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamud fashilkii ku dhacay qoor qoor iyo wasiir tigtok miyaa lugaha ku dheganaa